ama dad la soo tijaabiyey oo laga yaabo inay kusoo guuldaraysteen oo ku fashilmeen oo idindhahaya fursad kale siiya. Maxay tahay hadalladii la yaabka lahayd oo soo jeediyey markaasi madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo khudbadiisii ee markaasi uu shacabka soomaaliyeed u soo jeediyey? Maxay tahay waxa laga fasiran karo oo markaasi laga dhuuxi karo? Maxay tahay waxyaalaha markaasi uu ku tilmaamay in lagu doorto musharax madaxweyne cid alaale cid u ahaadaba oo markaasi dalkana lagu aamino ee haddaba ololihiisa rasmiga ayuu soo bandhigay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo? Dad badan ayaa waxay ku wareysanayeen markaasi in uu u taagan yahay xilka madaxweynenimo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, maadaama markaasi guddoonka golaha shacabka labada aqal ee markaasi aysan kusoo bixin kooxdiisii nabad iyo nolol balse mucaaradkii markaasi dad kale ay markaasi kaga gacan sareeyeen, saas darteedna ay dadka u aaneynayeen ama sabab uga dhigayeen markaasi inuu dib ugu soo laaban doonin xilka madaxweynenimo musharaxnimadiisa. Balse haatan waxa uu sheegay markaasi inuu yahay musharax madaxweyne oo doonaya markaasi 4 sano ee soo socota inuu dalkani hogaamiyo. Meesha haatan oo asagu keenana uu kasii qaado oo meel kasii fiican u geeyo waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba maxay yihiin qodobadii wanaagsanaa uu soo jeediyey khudbadiisii oo dhinacyaha badan taabanaysay? Maxay ku saabsanayd yaa markaasi mudan in markaasi xilka madaxweynenimo noo doorto oo uu ka hadlay? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan faahfaahin doonaa hadduu allah awoodi la ogolaado. Balse intayna u gudagelin waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa haddii tahay markii kugu wareysay ee channelka soo booqato subscribe inaad dhahatan gabaleelkana aada furti, sidoo kale haddii aad horeyna la joogtana inaad muuqaalkan like fara badan aad saartaan. haddaba aynu ku bilowna waxaynu ognahay markaasi dalka Soomaaliya inuu haatan ku jiro xaalad markaasi kala guur ah, dalkana markaasi uu raadinayo madaxweyne markaasi hogaamiye 4 sano ee soo socota, meesha uu joogana ka qaado wax badan u qabta shacabka Soomaaliyeed. Markaasi rajada ay ka leeyihiin dowladnimada Soomaaliya oo haatan ku weyn quluubta dhammaan meel walba ay joogaan Soomaalida, hankaasina sii sareysaya oo halkiisa kasii wada markaasi nidaamka dowladnimada iyo weliba sidoo kale daacadnimada iyo hufnaanta markaasi socodka gediga iyo weliba sidoo kale maamulka Soomaaliya markaasi lasii ballaariyo gacan shisheeyena aan waddanka soo gelin ayaa markaasi waxaa u tartamaya loolankani musharax aada u fara badan, musharaxiin fara badan aan iraahday oo markaasi doonaya in xilka madaxweynenimada ay qabtaan. musharaxiintan ayaa markaasi waxay yihiin qaar xilka madaxweynenimada horey usoo qabtay iyo kuwa cusub oo markaasi firfircooni iyo weliba sidoo kale aragti duunaan wata oo markaasi ajendahooda ay ku jiraan. balse arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd haddaba madaxweynuhu muxuu khudbadiisa ku sheegay, maxaase laga fasiran karaa? madaxweyne ayaa wuxuu sheegay in uu asaga doonayay in dalkani uu dhiso ayna ku go-an tahay markaasi in uu wax lagu qabto markaasi uusan waxba ka qaadanin. musharaxiin badan ayaa waxay u tartamayaan oo loolanka noogu jiraan sidii ay wax uga heli lahaayeen xilkaasi madaxweynenimada ama markaasi hanta uga qabsan lahaayeen. balse madaxweyne farmaajo ayaa wuxuu sheegay in dalkani uu asagu u taagan yahay inuu dhiso balse uusan rabin inuu wax ka qaato. soomaaliya waxaa marka haatan ku jirtaa markaasi doorasho xilka madaxweynenimo ah, doorashadan ayaa ah mid dadban, waxaynu ka codsanaynaa madaxweyne walba oo markaasi xilkan loo dhiibo 4 sano ee soo socota in markaasi doorashadan dadban ay meesha ka baxdo si markaasi doorasho qofiicod markaasi loo helo dadkan markaasi soomaaliyeed ee meel walba ku kala joogo markaasi u doortaan codkoodana ka dhiibtaan si markaasi rabitaankooda oo ugu maada ninka hogaamin lahaa iyaga, balse aan doorashada dadban ee markaasi intaasoo sano soo socotay ilaa burburkii laga saaro loona aado dal dimuqraatiga doorasho iyo qofii codna markaasi ay u dhacdo. waayo doorashada dadbanna waxaa iska badan dhibaatadeeda iyo weliba sidoo kale khiyaano iyo weliba sidoo kale isjiijiid fara badan waqtinimus ayay leedahay. balse markay doorashada qof iyo cod tahay shacabku rabitaankiisu ayuu qofka ku imaanayaa, waana qof markaasi ay ku wada kalsoon yihiin dhammaan beelaha soomaaliyeed meel walba ay degaan. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa hadalladiisi waxaa laga dhansan karaa in markaasi uu yiri anigu waxaan ka dhigayaa dalkan mid doorasho aado qofiicoda haddii aan kusoo laabto xilka madaxweynenimo maadaama haatan aan dhisay markaasi ciidanka iyo weliba sidoo kale bilicda magaalada muqdisho. ballamaad fara badan ayuu sameeyey oo markaasi ku aadan xilkiisa madaxtinimo uu doonayo in markaasi dib loo doorto. waxaynu ognahay
dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in qulubtooda uu ku dhex nool yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in rajaynayaan inuu dib u soo laabto, isaguna waa uu rajaynayaa inuu dib u soo laabto maadaama uu u joogo markaasi inuu wax u qabto shacabka Soomaaliyeed ee aada ku jecel, isaguna waa uu jecel yahay sidoo hadal ku sheegay. waxa weeyaan khudbadda madaxweynaha idin ka hor dhicin waatan khudbadda madaxweynaha ee dhan walba kaa taabanaysa, markaasina kugu khasbeysay in markaasi muuqaalkan live fara badan aada saarto si uu u gaaro meel fog xildhibaanada markaasi kasoo horjeedana u arkaan inay u doortaan danta iyo weliba sidoo kale diinta iyo dalka intuba. Ninka uu arinsan lahaa waa ka muuqaalkee daawasho wacan ama dad la soo tijaabiyey oo laga yaabo inay kusoo guuldaraysteen oo ku fashilmeen oo idin dhahaya fursad kale siiya waa arkaysaan. waxaa arki doontaan midka saddexaad, mid la soo tijaabiyey ama gabar la soo tijaabiyey ama wiil la soo tijaabiyey nin la soo tijaabiyey oo wax fiican qabtay si ay dadku u haystaan oo idin leh hawshii shalay aan bilaabay aan dhammaystire hal i taageero. saddexdaas nooc oo siyaasiyiinaad arki doontaan oo saddexdaba laga yaabo mid walba inuu sheeganayo wuxuu qaban lahaa. waxa ugu horreysa, qof walba oo siyaasi wuxuu ku leeyahay inkastoo hadday siyaasi la rabo Soomaalida in si fiican loogu macneeyo, maantaan dad dhalinyaro ah aan weydiiyey oo yimid waxaan ku yidhi siyaasi maxaa u taqaanaan? siyaasi waxaan u naqaanaa yarayn qof tuug ah wallaahi, wixii siyaasi waxaan u naqaanaa qof khaa'in ah. waxaa jirta kelmad la yiraahdo oo Soomaalida ay aad isticmaali jirtay oo ahayd hayken siyaasad Ameerikaan, iyo haddii ay iga siyaasad badan tahay jeebdugeyga lacagta kala bax. macnaha siyaasi waxaa laga dhigay qof khaa'in laga dhigay. siyaasi ma aha noocaas. siyaasi waa qof xal raadinaya oo ummad baaba'san ama ummad dhibaataysan dhibka ka bixinaya, isagoo ka shaqeynaya dan guud oo qaran, isagoo ka shaqeynaya dan gaar ma aha. bacdamaa marka siyaasiyiin badan ay dan gaar ka shaqeeyaan magacii siyaasi waa la xumeeyey. marka siyaasi uu xaal qaado, siyaasigu waa nin qof xal haya waay oo ka shaqeynaya mashruuc ummad lagu badbaadinayo, program, programkaas oo dan u ah kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda. marka siyaasigu ma xuma, siyaasaduna ma xuma. waxaa la yidhaahdaa waa art of possibilities, macnaha qof mar walba raadinaya solution weeye, oo solutionkaas ay tahay solution dan guud ah, dan gaar ma aha. marka saddexdaa siyaasiya arki doontaan yaa qof uun ilaahay u sahlaya hawsha dhibka badan oo Soomaaliya ka jirta, oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada waa meel aad iyo aad u dhib badan, shaqaduna ma sahlana, waddan burburay oo runtii dee dadkii maskaxda lahaa iyo dadkii aqoonta lahaa iyo dad badan oo damiir lahaa ee ka carareen iyagoo lafahooda ugala baxay meesha, meesha meel sahlan ma aha. ilaahay marka wuxuu sameyn qof yaa meeshii helaya, inkastoo dee dadka wax dooranaya naftigoodu uusan ilaahay oran qof xun doorta, laakiin qof unbaa imaanaya. qofkaas yimaada laba miday noqonaysaa, ama qofkaas waa ku ceebobaya, ilaahay waa ku ceebeynaya oo ceeb iyo fashil iyo kala kulmaya qof awal iska qarsoon u ahaa oo dadkiisa ku dhex jira banaanka markuu soo baxo oo hawshi ku fashilmo oo ku ceebobo, qofkii wuxuu noqonayaa qof xaqiiqdii ummadda ku cambaaraysan yuu noqonayaa. annagana waxaan bilaabayna qofki inaan inkaarno oo aan idhaahno ilaahay kan hanan dhaafiyo, yaan bilaabaynaa qof ilaahay saas yuu ka dhigaya, qofna waxaa laga yaabaa ilaahay inuu ku badbaadiyo dalkan dhibaataysan oo 25 sano dhibka ku jiray, oo qofkaasina ummad badan ay u duceyso ay tiraahdo qofkan ilaahayow noo xafid, cimrigiisa noo dheere. labadaasay noqonaysaa marka midka dambe Allah naga dhigo.